انت عن محكمته بلابن اخرنت اد ايو محكمته حي حاضرين ساء قرين نظر ادي سنياش قرين نظر محمد انجم على كوفي قرينو عبد القادر علم علي عثمان حسن عصبله جعفر محمد احمد عبد الكافي حسن محمد عبد الرحمن محمد علي ابو بكر حسن اذن محمد حسين نقي ابشر محمد علي محي الدين حسن جرس محمد ادريس احمد عبد الله داهر وهلي محمد ابراهيم احمد عبد الله محمد احمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ما انتهى تاريخ وتاريخ تبقى بشكل يتبنى لبكون سيد حلباتك محكمه قبل كبنادر قيبتها عقاب تلانت تشيغا waxay u fadhiisanaysaa dhageysiga garmaqalka koobaad ee daacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 1045323 taas oo loo heeso eedaysanayaal 14 eedaysana ah oo 13 eedaysana oo kamid ay yihiin maqnayaal halka hal eedaysane oo maxkamadda haadir ku yahay oo ah Abshir Maxamed Cali kuwaas oo xafiiska xilaliyaha guud oo ku soo eedeeyay daacwad musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne inta aan maxkamaddu gelin akhrinta eeda oo 14 eedaysanay oo maxkamaddu maanta dacwadeeda gelayso aynu akhrin maxkamaddu waxay dadka ku sugan hoolka maxkamadda ku baraarujinaysaa in aanay jirin wax dhaqdhaqaaq ah in la ixtiraamo amba la ilaaliyo habsami socodka dacwada taleefannada in silent la iska geliyo soo gelitaanka iyo bixitaanka intaba inuu amar maxkamadeed u baahan yahay amba in maxkamadda idan la weydiisto oo u baahan yahay sidoo kale maxkamaddu waxay dhinaceeda dacwada qareenada iyo xeerlaalinta ama xabiiska xeerlaaliyaha guud xeerlaaliyaasha metela ay faraysaa in dhinaceedu ay u hoggaansamaan awaamirta maxkamadda iyo go'aanada maxkamadda si waafaqsan qodobka 99 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay bilaabaysaa inay u akhriso eedaysanayaasha sida ay u kala horeeyaan ama eeda ugu qoran yihiin eeda uu ku soo eegay xabiiska xeerlaaliyaha guud waxayna u kala hormarinaysaa sida lambaradoodu ay u kala horeeyaan si waafaqsan wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay markii eeda u akhrisay eedaysanayaasha maqnaa ah u diiwaan geli doontaa inay ku jawaabeen saddexda jawaabood mid ka mid ah oo ah inayna gelin iyadoo maxkamaddu wakiilka ah dadkaas maqnayaasha hase yeeshee halka eedaysan uu jooga xaq wuxuu leeyahay inuu ka jawaabo saddexda su'aalood ee maxkamaddu weydiinayso mid ka mid ah inuu ku jawaabo xaq ayuu leeyahay eedaysanaha ugu horeeya ayay maxkamaddu eedo akhrinaysaa eedaysane maxamed aadan jimcaale koofi inuu madiina maxamed nuur dhashay 12-kii bishii 10-aad 1985 ku dhashay beledweyne ahaana agaasimihii guud ee hore ee heedda socdaalkii jinsiyadda ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya haddana maqnaa eeda koowaad eedaysane maxamed aadan jimcaale koofi intaana eeda loo jeedin mowkilkayga isagoo wakaat haddii maxkamaddu ay ogolaato abukaate raalliyad ahaanaysaa maxkamaddu eeday akhrin doontaa cidda maqanaha ah ee adiga aad wakiilka ka tahay amba qareenka u tahay saddex su'aalood midood ayuu ku jawaabi karaa ama mid uu ku jawaabi karaa oo maxkamaddu u diiwaangelinayso middaasna waxaa waaye in uu na gelin dacwada xaqa ku saabsan in isirtaag la keeno eedaysanaha maxkamaddu baafinay u qortay in maxkamaddu horteeda u yimaaday aheeday eeda uu qabana uu iska difaaco sidaa darteeda haddii ay jiraan isirtaag wax sharciga ku saabsan hadhow difaacaaga ku darso halkaasi aad nuga doodi doontaa iskala fadhiiso iska fadhiiso wakaad waa hadli karaa gudoomiye waa arrin sharci qodob sharci baa abukaate hadda waxa maxkamaddu dhowr daqiiqo ka hor ka hadashay
أمر هذا محكمة دو إن له جنسمه هذه عاد قبته الشرطة يضاد كسابسا مركز دفاع قشو كجواب في عاد ما أردت وقتي وش محكمة دو وقتي قوم سيس لكن هذا شرع أملي حكوا أقلنا بكاتو إن الشرطة كنتم حكوا دو ما أحسن تاعي أحسن يكو أقلنا مجرى حكوا دو ما أحسن تاعي أرتي استا الشرطة جي وما الشرطة جي ذكروا عادي الشرطة جي تهذن قليم بق وحيو أقلنا كل شيء قبل وحنا وضبع adaan isurtaag tagin ba qodob ka sharciyo oo galaanama ba ka hadli karaba laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay isurtaaggeygu waa isurtaag ku saabsan ikhtisaaska maxkamada maba ahaba isurtaagyada kale ayad loo jeediyo maba ahaba laakiin qaab dhismeedka maxkamada aan ma geli kartaa dacwadan mise ma geli kartaa way ama ha maqnaado ama ha joogo ayadana waa xilli kasta la soo bandhigi karaa وكانت سكريه اسورتاك استا ايمان ايا marka la joogo daacwad ciqaaba wuxuu yimaadaa 105 hadii aad ikhtisaas ka qabto dood 105 aad uga jawaabi doontaa ama doodeeda ku keenin doontaa marka 105 sub eed koobaad ee eedaysana koobaad maxamed aadan jamcaal koofi waxa xafiiska heelaaliyaha guud ee qaranku ku eedeen ayaa qodobka 204 xeerka ciqaab Soomaaliyeed oo la laaxay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo gudasho la'aan waajib iyo mas'uuliyad xafiis dowlad si waafaqsan qodobka 12-aad 46-aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 15-aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bisha 12-aad 2019 sharciga maareynta maaliyadda guud sababtoo ah wuxuu si ula kac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne ah loosasho iyo ku takrifal hanti dowladeed iyo hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xareynteeda mas'uul u ahaa dowladda dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalkaas idman oo sargaalka idmanka ahaa hantida oo xareynteeda oo mas'uulka ka ahaa oo loosaday waxay gaaraysaa 5 million 500 kun $18 dhibic 4.4 centi asiga oo hantida oo xaday uga faa'iideysay naftiisa kiiska waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde taariikhda dambigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 13 bisha 10 2021 ee lagu soo eediyay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah qodobka 204 oo lala aqriyo 71 iyo qodobada 12-aad 46-aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 15-aad ee sharciga sharciga maaraynta maaliyadda guud maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uuna gelin eedaas eeda labaad ee eedaysanaha koowaad محمد آل جمعال كوفي وحلقوا إيدينا قدب كا لابا بغل سديتانيا لابا فقردي سكوبات إيا فقردي سدحاد إي حركة عقاب الصوماليات سببتو أه وحوسي أولا كا أو كاعي إسلام مركاسنا ودب أطلقاي واربحين دنبي حتو يحو لددوينة أه وحونا لسو وداق واي هي أدها إي خصي سحوكتا فالدنبيتكا خصاب سن موسوقة إيو وحستبا مرينتا كدح سعودي هي أدى سعودال كي جنسيات إي جمهورية فدرالكا صوماليا taas oo ay waajib ku aheyd in uu ka soo warbixiyo una soo gudbiyo taas oo ka ahaa agaasimo guud ee hay'adda socdaalka ejensiyada ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kiiskan waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dambigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 11 bisha 10aad 2021
هذا لوسو جدي محمد الجمعة الكوفي هذا لبعض أه كحسن قطب كلاوب وصديتني اللبو فخري سكوبات يسدحات إحر كعقاب الصوماليات محكمة دوحي أودي وقلنا يسأين وكجوابي إن أوسن قلنا فلدمبيت كاس هذا سدحات هذا سنة محمد الجمعة الكوفي وحافيز كحلاليه وجودكسو هذه قطب كلاوب فخري سكوبات لبعض يسدحات شرع لامبرت كو صباح كوي لباتن كيبشي لبعض لبا كل حد طبعا شرعي كورتك إيا لا دقيدة مالقلينتا إيو مالقلينتا أرقق حسادا إيا جمهورية فدرالك صومالي أولا لا أخي قضبكا صدنية سقالات فخردي سكوبات حرف كيسا با أو آسفة لها دمبقى أسلايا حركة عقاب صومالي سببتها وحو قالي دمبي خدمت شرعي دروعة أسيقى أو هنتيي هستي بدلي غريي طبولي راتري استعمالي أما حولي العق oo ku helay sifo sharci darro ah lacagtaas oo ah mid uu loosaday kana xaday musuqmaasuqayna dakhliga kana musuqmaasuqay dakhliga dawladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman ka ahaa asiga oo falkaas u sameeyay si uu u qariyo faldimbiyeedka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed kiska waxa dibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dimbigu ka dhacay garoonka diyaaradaha taariikhda dimbigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ila 13 bisha 10 2020 eeda ku xusan qodobka 2 faqriidiisa 2 iyo 3aad oo lala aqiyo qodobka 30 iyo 9aad faqriidiisa koobad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku soo eedeeyay eedaysan Maxamed Aadan Jimcaale Kuufi maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay inuu la faldimbiyeedkaas gelin eedaysan halabaad Abdulqadir Cilmi Cali Abdul ina Xabiib Cali Xasan dhashay 12-kii bisha 2-aad 1988 ku dhashay Kenya ahna ahaana agaasimihii guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddana maqana ah eeda koobaad ee eedaysanaha labaad eedaysanaha Abdulqadir Cilmi Cali Abdul waxa xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku eedeynaya qodobka 241 xeerka ciqaab Soomaaliyeed oo la laaqiyo qodobka 72 oo ah ka qayb qaadasho dambi iyo gudasho la'aan waajib iyo mas'uuliyad xafiis dawladeed si waafaqsan qodobka 214 fardiisa koobaad iyo qodobka 15 ee sharci lambar 17 ee sharciiga maareynta maaliyadda guud sababtoo ah wuxuu si ula kaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne iyo loonsasho iyo ku takrifal hanti dawladeed hanti iyo dakhli dawladeed oo uu mas'uul oo ilaalinteeda iyo xarinteeda mas'uul uga ahaa dawladda federaalka Soomaaliya dakhligaas oo ah kan ka soo xiro jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman uga ahaa hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan 5,327,350 iyo $5 asiga oo hantida oo xaday uga faa'iideystay naftiisa kiiska waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dambigu dhacay waa 13-kii bisha 10-aad 2020 ilaa 13-kii bisha 6-aad 2023 eeda loo heesto eedaysane Abdulqadir Cilmi Cali oo ku xusan qodobka 241 oo lala aqiyo qodobka 72 iyo qodobada 214-aad 4-aad 6-aad 4-aad iyo qodobka 15-aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabo eedaas in uuna gelin eeda labaad ee eedaysanaha labaad Abdulqadir Cilmi Cali Abdul waxaa lagu eedeynayaa qodobka 282-aad 4-aad 3-aad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed sababtoo ah wuxuu si ula kac ah ugu kacay isla markaana dib u dhigay warbixin dambi xatooyo xoolo dadweyne ah wuxuuna la soo wadaagay waayay hay'adaha ay khusayso xogta faldimbiyeedka ku xisaabsan musuqa iyo waxdaba marinta ka dhex socotay hay'adda socdaalka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo ama la soo wadaago hay'adaha ku shaqada leh kaasoo ka dhex socotay hay'adda oo mas'uulka ka ahaa ama uu ka ahaa gaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kiiska waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha
تاريخ الدم قد عوا كوي صدنا كبيش التمنا لبق كوي لباتن إلى صدنا كبيش الحال لبقون سدح لباتن كا أدى لبعض أدي سنة لبعض كحسن قدم كلاب وسديت لب فخري سكوبات فخري سدحاد حركة عقاب الصوماليات محكمة واحد وديوان قلنا يسا إنه أدي سنة سوق الجوابي في الدنبية كاس إن ونقلن أدى سدحاد أدي سنة لبعض عبد القادر علم علي عبدل وحلقوا أدينا قدم كلاب فخري سكوبات لبعض سدحاد شرع الامبركو صباح كوي لباتك بيش لبات لبكون لحية طبان شرع كارتك على غدا يمال قلنت أرجح حسادة جمهورية فدرال كصوماليا أولا لأخي قدب كصدية سقالات فخرجي سكوبات حرف كي سبا أو أسفالها دين بيقع أسلايا حركة أقاب صوماليا سببتو وحو قلي دين بهدمي شرع دروعة أسيق أو هنتيي هستي بدلي قريي دبولي راتري استعمالي أم بحولي لعق او كو هلي سي فشرع الدراء لعقتاس او اه ميد او كلون صدي ميد لعقتاس او اه ميد او لون صدي كان حضي دخلق الدولة دا وغسو حرون جري اديقة في سكورلينتا دالكو جوغة ايب اديقة بحينتا باسبوركا سرقالكا ادمن او كاها اسيق او فالكا سو سميي سو او قريو فالدنبيتكا كلايا كوحو سنقضبكا لاوبوغ الافرتن ايكو حيركا اقاب صوماليات كيس كاسو حد بنكاء قرن كصوماليات قابط أودم بقول دعوة قرن كديار لها تاريخ الدين بقول دعوة كوي صدق كبيش التمنا لبكون كوي لباتن كإلى صدق كبيش اللحات لبكون سدح لباتن ك محكمة ضو أدي سنة لبعض أدي الجوس أفيس كهلان تجوس أدي أخذ أدي كل حس قدم كلبات فخريج سكوبات لبعض يس دحات أول الأخير قدم كصدق سكالات فخريج سكوبات حرف في سبعة محكمة ضو وحي وديوان قلين نساء إن أوجا جوابي أداس إن أوسن قلين هذه سنة سدحات عثمان حسن عصبله عثمان حسن عصبله هنا عبلور هاجع عواله الشيء كودي بيشي كوبات خمسة قال بقول لحدن يشانتي كل شيء بالدويني أهانا كحية إنك هراء أجازمها جود إيه هذا صعدال كي جنسية ده جمهورية فدرالية سوماليا حتى أنا مقنعة هذه سكوبات هذا كوبات هذه سنة سدحات عثمان حسن عصبله وحافظ كحلاليه وجود كسو إيدي قدم كلاوب ولا فرتني كو حركة عقاب صوماليات أو لا أخي قدم كتدباتني كو أو أخي قاعد الشدن بي هي قدم كأفراد كونتينيشنات أي شرعي لما ارتضبيت طبعا صنب حي لبعتيشن تبيش لبيت طبعات لما كن سجالات طبعا شرعي جمارين تمالي دوجود سببته وحوسي ولا كع أو كعي وأنا قيب قاعد فعل حتى يحولد دويني لونس شو إيو كتكلفة هنتي إيو دخل دولتين oo ilaalinta ee xarunta ee mas'uul u ahaa dawladda dakhligaas oo ah kan ka soo xaron jiray adeega fiisa korinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka hantida oo xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhantahay $408,211 asiga oo hantida oo xaday uga faa'iideysay naftiisa kiiskaas waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed ee goobta uu dib u ka dhacay garoonka diyaaradaha تاريخ الدين بقول عوا كودي بيش كوبات لبا كم كوي لبا تان إلى صدق بيش الحال لبا كون سدح لبا تان كم هذه سنة سدحات أحسمان حسن عصبلة هذا حفيز كحلال تكوسو هذين أو هذا كل سنة قدم كلام بقول فرتني كو هي قدم بدا ولا لا في تدبات كو هي قدم بدا أفراد كونتيشنات شرع جمارين تمالي دقود محكمة دو حيو ديوان قلين يساين وجوابي إنه نفل دمية كاس قلين هذا لبات هذه سنة سدحات عثمان حسن عصبله وحا حفيسك حلاليه قود كسو إيدي قضبكا لابا بغل سديتانيا لابا فقردي سكوبادي سدحاد حركة عقاب الصوماليات سببتو وحوسي أولاكاعة وقاعي إسلاماركانا وديب قدقاي واربحين دنبي حتى يحولد دوينة وحونا لسو وداق واي هي أدها خصيصو حكتة في الدنبيات كاكوسابسان موسوق أي وحيس لما مرينتا كادحس عطي هي أده سعدالكي جنسية ده تاس أو أي واجب كو أهيد إن أو كوار بحيو مددي وقاسمها كأها قاسمها كحيقان كأها هي أداس قابتو ديمو كدعي ديمو قاسوحا كأها غرانك صوماليات قابتو ديمو كدعي وقرانك ديارة دها تاريخ ديمو كدعي وكود بيشو كوبا لباكم كوي لباتن إلا صدوك بيش اللحاد لباكم سدح لباتنك إذا حفيزك حلاليه قد كسو إيدي إذا سنها عثمان حسن عصبله محكمة ضو وحيد ديوان قلنا يسأله وجه جوابي فالدنبيات كاس إن أوسن قلنا
أنت سدحات إدي سنة سدحات حسمة صبلة وحافز كحلالية وجود كسو إدي قطب كلامات فخرديس وكوبان لبعض دي سدحات شرع لمركو صوب حي كوي لبعضك بيشي لبعض لبعضكون لحية طبعاً كشرع كهرتجة يلعق نقد من كشرع كهرتجة لعق نقد إيه مرجلين تعرف الحسادة جمهورية فدرالية الصومالية ولا لا أخري قطب كا صدي سجالات فخرديس وكوبان حرف كيس با سفالة لها دنبقة أسلية حركة عقاب الصوماليات سببتها وحو قلي دنبي هودميت شرعي دروعة أسيقة أهنتيي هاستي بدلي قريي دبولي خاتري استعمالي أم بحولي لعقو كوهلي سفو شرعي دروعة لعقتا سوء أهميد وكا لو صدي كحدي كان مصوما سوقي دخلق الدولة دوغة سوء حران جري أديق في سكرلنتا دل كجوغة إيو أديق بحنت باسبوركا أسيقة falkaas uu sameeyay si uu u qariyo faldimbiyad kale oo ah dambiga ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dambigu dhacay waa 10 bisha 2 2022 ilaa 3 bisha 6 2023 eeda saddexaad ee xafiiska xarlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyay eedaysan Cusmaan Xasan Cusoble ee ku xusan qodobka 2 fakhriyiisa 2 23 oo la la akhri qodobka 39 fakhriyiisa 2 xarfkiisa ba maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedaysan uga jawaabay in uu san gelin faldimbiyeedka ku xusan qodobkaas eedaysanaha afraad Jacfar Maxamed Ahmed ahaana agaasimuhu guud ee hore ee waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya haddana ah maqanay eeda koobaad eedaysanaha afraad Jacfar Maxamed Ahmed waxa xafiiska xalaliyaha guud ku soo eedeeyay qodobka 241 ee xeerka qaab Soomaaliyeed oo la la akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi ee xeerka qaab Soomaaliyeed iyo gudasho la'aan waajib iyo mas'uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 214 fakhriisa koobaad iyo qodobka 15 ee sharci nambar 17 oo sharciga maareynta maaliyadda guud sababtoo ah wax xusi ula kaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne loonsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo xarinteeda mas'uul uga ahaa dowladda dakhligaas oo ah kan ka soo xirooda ka xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo rubsad shaqada la siiyo shaqaalaha shisheeye ee uu sargaalka idmanka ahaa hantida uu xadisteeda ka qayb qaatayna waxay dhan tahay 20,932,507 dollar asigoo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde taariikhda dambigu dhacay 8 Maarso 2018 ilaa 24 bisha 4 2023 eeda xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyay eedaysanaha afraad oo ah Jacfar Maxamed Ahmed ee ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay 71 iyo qodobada 214 fakhrada koobaad iyo qodobka 15 ee sharciga maareynta maaliyadda guud maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay ma gelin eeda labaad ee eedaysanaha afraad Jacfar Maxamed Ahmed waxaa lagu eedeynayaa xafiiska xilaliyaha guud ku eedeynaya qodobka 282 fakhriisa koobaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed sababtoo ah wuxuu si ula kac ah u dayacay isla markaana dib u dhigay warbixin dambi xatooyo xoolo dadweyne ah waxaana wuxuuna la soo wadaagi waayay hay-adaha ay qusayso xogta faldimbiyeedka ku xusan ku saabsan musuqmaasuqa iyo wax istamarinta ka dhex socday wasaaradda maaliyadda gaar ahaan waaxda canshuuraha bariga ee qaybta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde xafiiska qaabilsan dakhliga dalku jooga ah iyo rubsada shaqada taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo muddadii uu ahaa agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda kiiska waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dambigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 30 ilaa 20 bisha 4aad 2023 eeda labaad ee lagu soo eedeeyay eedaysan Jacfar Maxamed Ahmed ee ku xusan qodobka 282 fakhradiisa koobaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay ma gelin dambigaas
أدرس الدحادة أدرس سنة جعفر محمد أحمد وحاح فيس كحلاليه قدكسو أدري قطب كالباد قطب كالباد فخردي سكوبال لباد يس الدحاد شرعي جم كهرتجع على رقدي ما قلنت أرجع حسدا ولا لا خي قطب كسد يس قالات فخردي سكوبال حرف في سبعة أو أسفلان دم قعسلية حركة عقاب الصومالية سببته وحو قلي دم بخط مشرع دراء السجا أو هنتيي هاستي بدلي قريي دبولي راتلي استعمال أما حول العق وكهلي سفشر عدراء العق تاس أو أهمت وكا لنصدي كحدي كان مصوما سقي دخل الدولة دا أغسو حران جري أديق في سكورلينتا دل كجوغ إيا رخصة الشقالها لسين إيا شقالها شاي لسين جري السجا أو فالكاس وسمي سو قريو فالديميت كلا أو كحص فالديميت كلا أو كحص انقضبك لا بقى الأفرتني كو حركة عقاب تصوماليات كيس كان واحد يبنا كأقرن كصوماليات قابط قدم بوكر عوا جنون كديارة ده تاريخ قدم بوكر عوا سديد مار سلابك وسديد تمن كي إلى لباتك بيش أفراد لبكون سدي حلباتك هذا أفراد حفيز كحلاليه قد كسو إيدي سنة جعفر محمد أحمد كحص انقضبك الله بعد فخديسة كوبات لباد إيه سدحاد إيه قضب كسودية سقالات فخرجي سكوبات حرف كي سبا إيه حركة عقابة الصوماليات محكمة دو وحي ديوان قلين إيسا إنو أوغا جوابي إنو نفل دنبيات كاس قلين إيه دي سنة هشانات عبدكافي حسن محمد عبدكافي حسن محمد إنا رابية أحمد حسن لشي كوي لباتكي بشي لبا يتوانات كون سقال غوصدات إزدادي كل شيء دقمدك قالقعيو إيه قبل كمدوب أهانا أجسيمي هراء مملكي مالية هي الصعدالك الجزيدة هي جمهورية فدرالية الصومالية حدنا مقنا. هذا كوبات هذه سنة شناد. عبد الكافي حسن محمد وح حفيز كحلاليه جود قرر كسو هذه قطب كا لابق الأفرتني كو حركة قاب الصومالية ولا لا أخي قطب كتباتني كوبات وأخ قاب قاد شدن بي هي قطب قطب بدأ أفراد يكونوا شناد شرعي شرعي جمارين مالية جود سببته wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil haddii ay xoolada dadweyne loosasho iyo ku tagrifa lahanti iyo dakhli dawladeed oo xareenteeda masuul uga ahaa dawladda dakhligaas oo ah kan kasoo xiron jiray adeega bixinta baasaboorada hantida oo xadideeda ka qayb qaatan waxay idan tahay 2,228,249.89 asigoo hantidaas u xaday uga faa'iideysay naftiisa kiiska waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dambigu dhacay waa 12/2/2020 ilaa 30/6/2023 eeda koobaad lagu soo eedeeyay eedaysane Cabdi Kaafi Xasan Maxamed ee ku xusan qodobka 241 oo la laaqiyo qodobka 72 iyo qodobada 4 iyo 15aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud جمهورية فدرالية الصومالية محكمة وحي الديوان قلين إيسا إن أوغا جواب إيداس مقلين إيدا لبادة إيدي سنة شناد عبد الكافي حسن محمد وحا حفيز كحلاليه قد كسو إيدي قضب كالعبا غلسديتان يلاب الفقرية سكوبات سدحات إحيالك عقاب الصومالية سببتو أوحو سيء لكاعة وضيعي إسلام ماركانا ديب أردقاي warbixin dambi xatooyo xoolada dadweyna ah waxuna la soo wadaagay waayay hay'adaha ay qusayso xogta faldimbiyadeed ku saabsan musuqa iyo waxdoomarinta ka dhex socota hay'adda socdaalka jinsiyadda taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka warbixiyo muddadii uu ahaa agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda taas oo waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo muddadii uu ahaa agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda hadda sidaan waxnaa kiiska waxa dhibna ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dambigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dambigu dhacay 12/2/2020 ilaa 30/6/2023 eeda labaad ee eedisanaha shanaad Cabdi Kaafi Xasan Maxamed lagu soo eedeeyay xafiiska xalaalada ku soo eedeeyay oo ah eeda ku xusan qodobka 282 fakhradiisa koobaad iyo saddexaad xeerka aqab Soomaaliyeed maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedaas uga jawaabay
مجلين أدس الدحات أدس أنا شنات عبد كافي حسن محمد وححفيز كحلاليه قد كسو إذا قدر كلا بعد فقرة جيسة كوبال لبعد إيس الدحات شرع لمبر كو صباح كو لبعد تكي بيش لبعد لبكون لحية طبانكا شرع كارتاقة إيا لعق دقيدة شرع كارتاقة لعق دقيدة إيا مالقلين تعرف جحسد الجمهورية الفدرالية الصومالية والله أخي قدر كسو دي سقالات فقرة جيسة كوبال حرف كيسة با أو أسفالها دين بيقع عسلية إحركة قلب الصومالية sababtoo ah waxaad gashay dinbi hodmid sababtoo ah wuxuu galay dinbi hodmid sharci darro ah asiga oo hantiyay haystay bedelay qariyay daboolay raatiray isticmaalay ama xawlay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah lacagtaas oo ah mid uu kaluunsaday ka xaday ka musuqmaasuqay dakhliga dawladda uga soo xiroon jiray adeega bixinta baasaboorada asiga oo falkaas u sameeyay si uu uga qariyo si uu ugu qariyo faldimiyad kale oo ku xusan fadhiimiyadka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee kiiska waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dimbigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dimbigu dhacay kuwa bisha 2022 ilaa 3 bisha 2023 eeda afaraad eeda saddexaad ee xafiiska xilaliyaha guud ku soo eedeeyay eedaysan Cabdi Kaafi Xasan Maxamed aad ku xusan qodobka 2aad faqriidiisa 2aad 2aad 3aad ee oo la laaxay qodobka 89aad faqriidiisa 2aad xarafkiisa ba maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay in uu na fadhiimiyadkaas gelin eeday sanaha 6aad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadle ee ina hawash Uusmaan dhashay 4 bishii 3aad 1984 ku dhashay Muqdisho ahaan agaasimii hore ee waaxda ajaanibta ahana agaasimi hore ee waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddana maqana ah ee dukubad ee eedaysanaha 6aad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadle waxa xafiiska helaliyaha guud ku eedeynaya qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la laaxay qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho dambi iyo qodobada 4aad iyo 15aad ee sharci lambar 17 soo baxay 22/12/2019 2019 sharciga maareynta maaliyadda guud sababtoo ah wuxuu si ula kaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolada dadweyne loosasho iyo ku taklifal hanti iyo dakhli dawladeed oo xareynteeda mas'uul uga ahaa dawladda dakhligaas oo ah kan ka soo xiro jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga hantida oo xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay 6,800,000 iyo 8,220 dollar asiga oo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa kiiskan waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dimbigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dimbigu dhacay waa 8/3/2018 2022 eeda lagu soo eeday eedaysanaha 6aad oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadle oo ah eeda ku xusan 241 oo la laaqay qodobka 71aad iyo qodobada 10 qodobka 4aad iyo 15aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay faldimiyadkaas ma gelin eeda labaad ee eedaysanaha 6aad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadle waxa xafiiska xilaliye guud ku soo eediyay qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la laaqay 71 oo ka qayb qaadasho dambi sababtoo ah wuxuu si ula kaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuuris dokumenti dawladeed dokumentigaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taas oo uu kala qayb qaatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda oo uu shaqo wadaag la ahaa una sameeyeen si ay uga loosadaan dakhliga dawladda uga soo xiroon jiray fiisa kordhinta si u loosadaan dakhliga dawladda ka soo xiroon jiray fiisa kordhinta kiiska waxa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dimbigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda waa 8/3/2018 ilaa 7/5/2022 ee xafiiska xilaliyaha guud ku soo eedeeyay eedaysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadle waxa oo ah eeda ku xusan qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la laaqay qodobka 71 oo ka qayb qaadashay dambi ah maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedaysanaha inuu uga jawaabay faldimiyadkaas ma gelin
هذا سدحاد هذا سنه لحد عبد الرحمن محمد على عالي وحافظ كحلاليه وتكسو إذا يقدم كسدح بقول لحدا حرك عقاب الصوماليات ولا لا أخي يقدم كتدمات نيكو وأكغب قاد شد به حرك عقاب الصوماليات سببته أو حسي ولا كعو كعي وأنا قيب قاد تفعل بين أورد شعب الدول ذي أما شعب الدولة شعب داس أو أحتم وسارد مالية ده العقد العقب الشدة تاس أو وكلا قيب قاتي سراكيش وسارد مالية ده أو أي شقوداك هاين una sameeyeen si ay ugu lunsadaan dakhliga dawladda uga soo xiron jiray fiis kordhinta kiiskan waxa dhibban ka qaranka Soomaaliyeed goobta dib ugu dhacay waa garoonka diyaaradaha taariikhda dib ugu dhacay waa 8/3/2018 ilaa 7/5/2022 ee saddexaad ee xafiiska xalaalada ku soo eedeeyay sanad lixaad oo Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caale ah eeda ku xusan qodobka 306/2021 maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedaysan uga jawaabay in uu safar dimiyadkaas gelin eeda afaraad ee eedaysan lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caale waxaa lagu xafiiska xalaalada ku soo eedeeyay qodobka 2aad faqadiisa 2aad 2aad 3aad ee sharci lambar 1 soo baxay 2/20/2016 sharciga ka hortaga iyo lacag dhaqidda maalgelin sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la akhriyay qodobka 89 faqradiisa 2aad xarfkiisa ba oo ah sifaalada dambiga cusleeya ee xeerka aqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah wuxuu galay dambi hodmid sharci darro ah asigoo hantiyay heestay bedelay qariyay daboolay raatiray isticmaal ama xawlay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday ka xaday ka musuqmaasuqay dakhliga dawladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga asiga oo falkaas u sameeyay si uu u qariyo faldimiyadka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kiiskan waxa dhibban ka qaranka Soomaaliyeed goobta uu dib ugu dhacay garoonka diyaaradaha taariikhda dib ugu dhacay 8/3/2018 eeda afaraad ee lagu soo eedeeyay sanad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caale oo ah eeda ku xusan qodobka 2aad faqradiisa 2aad 2aad 3aad oo la akhriyay qodobka 89aad faqradiisa 2aad xarfkiisa ba maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay eedaas ma gelin eeda sanad 7aad Abuukar Xasan Aadan ina Safiya Maxamed Xasan dhashay 2/1/1999 ku dhashay Diinsoor ahaana sagaal ka tirsan xafiiska qaadashada fiisada iyo hubinta fiisaha ee waaxda ajaanibta ee hadda socdaalka jinsiyadda haddana maqan ah eeda 2aad ee sanad 7aad Abuukar Xasan Aadan waxa xafiiska halaaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyay qodobka 241 ee xeerka aqoonta Soomaaliyeed oo la akhriyay qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadashada dambi ee xeerka aqoonta Soomaaliyeed iyo qodobka 4aad iyo 10aad ee sharci lambar 17 soona baxshay 2/20/2019 sharciga maareynta maaliyadda guud sababtoo ah wuxuu si ula kac ah u kacay ugana qayb qaatay ficil ah tooyo xoolo dadweyne loo sasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dawladeed.